bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu kaga hadlayno wararka ciyaaraha oo ku saabsan natiijadii kulamadii xalay dhacay ee horyaalka kooxaha Yurub. Kooxda koobka difaacanaysa ee Liverpool ayaa laga adkaaday kadib markii garoonkeeda looga adkaaday 3-2. Kooxda haysatay koobkan ee Liverpool ayaa la kulantay dharbaaxo kulul, sidaasna ay koobka uga baxeen. wax u muuqday ciyaar dhammaystiran ayaa ugu dambeyntii isu bedelay musiibo u soo hoyatay goolhaye Adrian iyo kooxda Liverpool. martigeliyaasha ayaa la hormaray goolka koowaad kadib markii uu madax fiican shabaqa ku leexiyay ciyaaryahan Gigi Wijnaldum, iyadoo go'doon lagu hayay goolka kooxda Atletico. waxayna kooxda Liverpool kubadda haystay 70%, halka Atletico ay haysatay 29 kale. ciyaarta ayaa waqti dheer ah lagu daray, waxaana isla markiiba goolka labaad Liverpool u dhaliyay ciyaaryahan Roberto Firmino. waxayna u muuqatay in Liverpool ay u gudubtay wareegga rubc dhamaadka ee Champions League. si kastaba ha ahaatee, kubaddu waa cadaan iyo madow. hal khalad oo uu galay goolhaye Adrian, isagoo kubad u laadi kari lahaa ama u baasi kari lahaa saaxiibadii, baas hoose ugu dhiibay ciyaartoyda ama dagaalyahanada kooxda Atletico. waxaana khaladkaas ku ciqaabay ciyaaryahan Llorente, kaasoo haddana mar labaad shabaqa soo taabtay daqiiqadii 105 ee ciyaarta, taasoo ka dhigtay ciyaarta 2-2. wixii intaa ka dambeeyayna moralka kooxda Liverpool ayaa u muuqday mid dhintay, waxaana goolka saddexaad u dhaliyay Atletico ilbiriqsiyadii ciyaarta ugu dambeeyay ciyaaryahan Alvaro Morata. sidaas ayayna Atletico ugu soo baxday wareegga 8, halka Liverpoolna ay kaga hadheen koobkan wareegga 16. waxayna u muuqataa kooxda Liverpool inay gashay qaab ciyaareed aan la mahadin tan iyo markii lugtii hore ee koobkan ay kooxda Atletico kaga soo adkaatay 1-1, iyadoona laga soo bilaabo muddadaas laga adkaaday ciyaarteedii ugu horeysay ee Premier League, sidoo kalena laga reebay koobka FA Cup. waxaana hadda ay sugtaa Liverpool kaliya waxa weeye inay xoogga saarto koobka horyaalka ee Premier League, kaasoo ay u cadcadahay sanadka inay ku guuleysato. waxyaabaha loo aaneyn karo guuldarrada Liverpool soo gaadhay ayaa lagu soo koobi karaa 3 qodob. kan koowaad oo ah maqnaanshiyaha goolhaye Alisson, oo waxaad moodaa in Adrian uu ku biiray liiskii goolhaye Loris Karius. tan labaad ayaa ah nasiibka, sababtoo ah Liverpool waxay khasaarisay kubado aad u fara badan oo qaar ay birta kaga dhaceen. kan saddexaad ayaa ah ruux Itaaliya oo aad u heer sareysa oo ay muujiyeen ciidamada uu tababaro Diego Simeone. sidaas ay Liverpool kaga hadhay koobkan ay ku guuleysatay Juuntii la soo dhaafay, iyadoona lagaga reebay isku darka labada ciyaarood 4-2. haddaynu eegno dhanka kale ee ciyaartii kale ee dhexmarisay kooxda Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund, kooxda PSG ayaa kasoo laabatay guuldarradii kasoo gaadhay lugtii hore, taasoo ah 2-1, iyadoona kooxda Dortmund uga adkaatay 2-1. gool u dhaliyay Neymar ayaa daqiiqadii 28 hoggaanka siiyay kooxda PSG, isagoona Juan Bernat uu goolka guusha u dhaliyay kooxda reer Faransiis waqtigii dheeraadka ahaa ee qaybtii koowaad ee ciyaarta. Dortmund ayaa noqotay 10 ciyaartoy kadib markii Emre Can uu daqiiqadihii u dambeeyay ee kulanka qaatay kaarka cas. ciyaartoyda PSG ayaa si qeyr caadi u dabaaldegay, iyagoona weliba u dabaaldegay qaabka uu dabaaldego ciyaaryahanka kooxda Dortmund ee Erling Braut Haaland, kaasoo markasta uu gool dhaliyo sameeya qaabka yoogada. waxayna ugu dambeyntii ciyaartoyda kooxda PSG la dabaaldegeen taageerayaasha kooxdooda ee soo buuxdhaafiyay dibadda garoonka Parc des Princes ama xadiiqatul Umaraa. kooxaha ilaa hadda soo gudbay wareegga 8 kooxood ayaa kala ah Red Bull Leipzig oo Jarmal ah, Atalanta oo Talyaani ah, Atletico Madrid oo Spanish ah, iyo PSG oo matalaysa dalka Faransiiska. waa mahadsantihiin. fadlan ilaawina subscribe saarta channelka, sidoo kalena aad la wadaagtid asxaabtaada si uu gaadho muuqaalkani.